kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan hay Cabdi Cabsi Cali Guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay shaqo joojin ay ku sameeyeen taliya xabsiga dhahay Xamar sidoo kale barnaamijka waxa idin kugu soo gudbin doonaa taliyaha xabsiga dhahay Xamar oo ka hor inta aan shaqada laga joojin warbaahinta shabeelle la hadlay barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed ee isku tashadaan iskana dhaafaan ku tirsanaanshaha hay-adaha shisheeye iyo macaawinada qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan arrimahaasi ka hadlaya ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidanka amniga ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qarax la doonayay in lagu qarxiyo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland barnaamijka idin kugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan maxay ka wada hadleen barnaamijka idin kugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Professor Afyare Cabdi Cilmi ayaa waxa uu ka hadlayaa madasha Jabuuti isagoo sharaxaad ka bixinaya ahmiyadda ee Soomaaliya u leedahay shirkaasi ka soconaya Jabuuti barnaamijka idin kugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay in wasaaraddiisa ay hormuud u tahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dowlad wanaaga hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyay shir looga hadlayay qaabka ama doorka haweenka Soomaaliyeed uga aadan ka qayb qaadashada qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka dhawaan la filayo in loo soo xulo maamulka galmudug barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna haddii rada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Shabeelle TV. waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diirada shabeelle waxa inoo soo socdo qodobay ka mid yihiin taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqo joojin ku sameeyay taliyaha xabsiga dhexe balse imika diyaan eegno qaybti saddexaad ee kulamo xiriir ah oo wada tashi ah ayaa waxa uu la lahaa maamul goboleedyada kala duwan iyo wafdi heer sara oo ka tirsan saaxiibada Soomaaliya iyo weliba qaramada midoobay waxa ay booqdeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland halkaas oo ay ku yeesheen kulamo ku saabsan hirgelinta waxyaabaha muhiimka ah Soomaaliya waxyaabaha muhiimka ah ee soo fool leh waxaa ku jira diyaar garowga doorashada hal qof hal cod ah iyo dhameystirka dastuurka federaalka ayuu yiri James Wan wakiilka xogeyaha guud ee jumciyadda qurmaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya saraakiisha qaramada midoobay iyo kuwa kale ee la socda ayaa la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe odayaasha dhaqanka ururada bulshada iyo hoggaamiyaasha mucaaradka waxayna isla soo qaadeen in xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland aanay weli deganeyn James Wan ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland iyo dadka ku nool ay kaalin ku leeyihiin sidii loo gaari lahaa yoolka iyo higsiga Soomaaliya ee sanadda 2020ka James Wan ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland isagoona kala hadlay sida ugu macquulsan Soomaaliya uga dhici karto doorasho qof iyo cod ah weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle .
sida hordhaca barnaamijkeenna iyo wararkeenna aad ku daawanayseenba taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen inay shaqo joojin ay ku sameeyeen taliyaha xabsiga dhexe ee xamar afhayeenka ciidanka asluubta soomaaliyeed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay ayaa waxa uu sheegay in la baarayo sida uu dhacay kiis loo haysto taliyahaasi haddii wax nala daawataan afhayeenka ciidanka asluubta soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlayo bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa gaashaanla sare cabdiqani maxamed khalaf afhayeenka ciidanka asluubta aada iyo aada baad u mahadsantihiin wariyaasha halkan sharafta la isugu yimid shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacday 16-kii bisha 20-aad 2019-ka waxayna ku saabsan tahay marxuum xasan kutun calasu oo ku geeriyooday 16-kii bisha ku geeriyooday isbitaalka guud ee martini isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday xasan kutun calasow aada iyo aada baa taliska asluubta uga xun yahay oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulada xabsiyada dalka kow ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka labo waxbarista iyo dib u bulshaynta maxaabiista saddex dhowrista xuquuqna aadanaha afar ilaalinta hay-adaha dastuuriga shan difaaca dalka iyo sugidda ammaanka waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saa yahay boolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo maxaabiista waxaa loo sameeyaa waxbaa la baraa cunto fiican baa la siiyaa biyo nadiifaa la siiyaa sariiray ku jiifsadaan telefishinoy fiirsadaan dadkoodu waa u yimaadaan axadda iyo arbacada ma ahan dad la cadaadiyo taliskuna ma cadaadiyo mana ilmanaarayno mana dhibaatayno waxaan caddaynaynaa xasan ilaahay ha u naxariiso wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa la yihi meelo kaleu ku dhintay wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo martini way caddahay taas qodobka kale taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaas u dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo jeneraal xasan cumar afrax macalin xasan guddigaas baa baaris gelaya baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda soomaaliyeed iyo madaxda saraba waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa ka hor dhicmaya baaristaas baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya waxaan aaminsannahay ama wiirta dowladda inaan ku shaqayno waxaan aaminsannahay wixii naloo igmada inaan ku shaqayno mana aanaa geesmarin macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin caddayn marka la helo oo wax cad la helo waxaasaa cad iyadoon la buunbuunin oo la weynayn oo imise kun oo qof baa xabsigan hadda waaba dhici karta qofa imise kun oo qof baa xabsigan nabadgelye uga baxday waad garan ka dhaan imise qof baa nabadgelye kusoo gashay waad garan ka dhaan sidaa daraaddeed ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa
iyo qoladiina hadda meediyahba in aan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn oo annagu aan hayno waxa jirana waa soo gudbinaynaa taliska iyo taliyaha tallaabadu qaadayna waa idiin sheega iyadoo ummadda soomaalida rabo in aan ummadda u shaqayno ummadda u adeegno waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabanna xabsigu waa caloosha dowladda oo negatiiva waxa weeye waxaa soo xira maxkamadaha dadka soo xira annagu meesha waa ku hayno haddaan meesha ku hayno markii xukunkiisu dhammaado qofkaas waa la sii daayaa intuu garsugaha yahayna wuxuu sugaa xukunkiisa mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa annaga markuu dhammaadaan dhowrannaa waqtigiisa sidaa daraaddeed annaga waxaan ku shaqaynaynaa nidaam waxaan ku shaqaynaynaa sharci number 7 waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka xeer nidaamiyaha 49 waxaan dhowraa qawaaniinta dalka waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degan sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda soomaaliyeed saa inay u fahanta aad iyo aad baan u mahadsantay waagaakeen daawadayaal inkaasina wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka asluubta soomaaliyeed oo ka warbixinayay warqad ka soo baxday taliska ciidanka asluubta oo shaqada looga joojiyey si kumeel gaar ah taliyaha xabsiga dhexe ee xamar isagoo loo haysto kiisas halkaasi ka dhacay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle waxaa inoo soo socdo qaar ka mid a dadka muqdisho ku dhaqan oo aan weydiinay sida ay soomaaliya uga maarmi karto in kaalmo iyo macaawinaad shisheeya ay mar walba sugto balse iminka haddii aan eegno ciidamada amniga puntland ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qarax miino oo lala damacsanaa in laga fuliyo deegaanadaasi ciidamka amniga puntland ayaa magaalada boosaaso waxa ay qarax miinooyin ka soo saareen bartamaha magaalada boosaaso oo lagu aasay kadib howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi ciidamada sida gaarka u tababan ee puntland ee loo yaqaano b s f ta ayaa la sheegay in qaraxa koowaad ay ka soo saareen meel u dhow xarunta shirkadda golis oo lagu aasay halka qaraxa labaadna laga soo saaray aagga xaafadda uu ku yaalla hoteelka jubbax ee magaalada boosaaso wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in ciidamada ay si nabadgelyo ah u qarxiyeen miinooyinkii iyadoona aan cidna waxba ku noqon sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka puntland inta howlgalka uu socday ayaa waxaa ciidamada amniga ay xireen wadnooyinka magaalada waxaana hakad la geliyey socodka dadka iyo gaadiidka saraakiisha ciidamada b s f ta ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyada miino oo laba ahaa ay goobtaasi geliyeen kooxaha kasoo horjeeda oo ay ula jeedaan ururka al-shabaab iyo daacish islamarkaana ay doonayeen in dadka ay ku dhibaateeyaan sida ay hadalku dhigeen magaalada boosaaso xarunta gobolka bari ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay qaraxyo miino oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka maamulkaasi puntland kuwaas oo ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadaasi ururka al-shabaab iyo weliba daacish weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qeybihii saddexe qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay soo jeediyeen in dadka soomaaliyeed aysan ku tashan oo keliya macaawino dibadeed iyo weliba kaalmo hay-adaha gargaarka waxa ayna tilmaamay in loo baahan yahay in soomaalidu iyagu isku tashtaan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan muqdisho oo wariyaheenna cabdulaahi daacad uu mikrofoonka la dhex qaaday islamarkaana uu weydiiyey dareenkooda arrintaasi ku aadan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan dalka soomaaliya iyagu isku tashtaan hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo wariyaheena la kulmay xeryaha qaxootiga ku jira ee gargaarka dalbanayo iyo ajnebi wax loo weydiinayo horta waa arrin aan aad uga xunnahay dhibaato jirtaana keentay qaladkeeda cidda rabtaa lahaato soomaaliya beri bay ahaa jirta deeq bixiye adduunyada meelaha musiibooyin ka dhacan iyo dadka gaajada haayo ee deeq iyo xoole iyo cunto sii jirtay ilaahay qadartiis qaladka cidda rabtaba ha lahaatee gumaysta iyo dhibaatooyin badan oo dalkan ka dhacay dadkii hantidoodii iyo kartidii ee wax soo saar ee ayaga noloshooda ku filnaan lahaa dadkanale ay wax u qaban lahaayeen yaa baaba'ay sababo badan oo jira awgood dadkuna hadday wax qabsan lahaayeen dhiirigelin ma haystaan qofkiinu wax qabanaya la arko waa la lugooyaa si kala loo caqabadeeyaa dadkii marka fadhiidaa laga dhigay dad inay dawarsadaan dantu qasabtay yay noqdeen haddii la doonayo marka dadkan iyo dalkan in macluusha iyo gaajada laga bixiyo waa in horta dadku si xura inay u fikiraan
oo si xor ah u noolaadaan oo wuxuudu ay beertaan oo isku filnaadaan laga dhaadhacsiyo waxay u baahan tahay hawl badan oo hoggaan iyo aragti fog rabta sababta isbeddel loo sameyn karo waxaa ka mid ah kow canshuurta la qaado dadka laga qaado in cadaalad loo sameeyo cadaalad loo qeybiyo mushaarka la siiyo shaqaalaha mushaarka la siiyo ciidanka la siiyo kheyraadka badda lala soo baxo kalluunka iyo kheyraadka waa taqaanaa beeraha oo kale in la fasho beeraha wax laga saarto hadda waa taxan hadda waa tilmaamada taal beerihii waa nodhooyin sidoo kale oo jiraan beeraha in la fasho oo maalgelin geed laga soo baxo canba lala soo baxo moos lala soo baxo aada iyo aada boqolkiiba boqol haddaan adanku isku filnaano dhaqaalaheena wax kasta oo kamid waxaa sababa wax la bartay waa wax la bartay iskama dayan karo qof kasta dad ku dhacday ku leeyahay beesha caalamka rabaa kuma kalsoono naftiisa ilaahay abuuray oo nafta geliyey inuu ilaahay wax kafaalo qaado kuma kalsoono wuxuu ku kalsoon yahay beesha caalamka beesha caalamka gelaar soo weydiisto taana waxaan ka oran lahaa bulshada soomaaliyeed waxaan ka codsan lahayaa hadday wax ku dhacaan inay ilaahay u tabad keenaan ilaahay u noqdaan waa sax waa run arrintaas waa run horta si aad xasuusita ama si soomaali had loo yaqaano in badan dalalka soomaali waxaa kasoo dhacay burburbur yaalo badan oo weliba haddaan kasoo kabsanayno in marka beerihii amba wixii ama agabkii hore oo si fiican loosoo dayactirin oo si fiican loosoo kicin lama heli karo marka hadda alxamdulilah si hor waan dhaannaa alxamdulilah waxaan ilaahay ka baryanaa isku duubnaasho badan iyo alxamdulilaahi aanana wax isku qabsano isku duubsanaano oo dalkaanya intii wax nifco yaalin as ilaahay nooda tusiyo markii amni fiican la helo dalka waxba laga soo saari kara haddii laakiin amni la helin wax lama soo saari karo marka alxamdulilaahi ilaahdinkiisa amni allah na siiyo tan kolomaa soomaali meel walba ay joogto waxaan leeyahay dhaqaalaha oo keliya horta markii koowaad horta waxaan la helo isku duubnaashi iyo amni iyo galgaceel waa saddexdaa oo keliya ah markii la helo qof kasta isku kalsoonaado qofka meel walba uu ka shaqaysan karo had qof handilaa joogo halkaa muqdisho joogo oo aan meel kale aan tegi karin qof meel kale jiro halkaa ma karin aa jiro marka waxaan leeyahay horta in badan alascafiyo halisku duubsanaado waagaaka indhaa wadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socday ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi turkiga maxay ka wada hadleen barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale rofesor afyare cabdi cilmi oo ka tirsan aqoyaanka soomaaliyeed oo isna ka hadlaya madasha jabuuti ka soconayso balse iminka diyaan eegno agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya oo ku sugan hadda dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay hormuud u tahay in haweenka soomaaliyeed ay ku yeeshaan qoondadooda dhanka maamulka galmudug haddaba waxaan la daawatan agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha oo kulan lagu taageeraya qaabka haweenka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug ay uga qeyb qaadan karaan qoondada baarlamaanka waxaan ikaga mahad celinayaa kulankan sharafta badan quruxda badan oo gabdhaha soomaaliyeed ay isugu yimaadeen iyo guddiga maamuldhisidda galmuduga iyaguna dhammaantood halkan isugu yimid oo aada u qiimeeyey gabdhihii soomaaliyeed aan ugu wacnay waxaad moodaa inay sidii la rabay u dhacday kulankaani muuqaalkiisa marka la eego iyo wadahadalkiisa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan ka socota wasiirka arrimaha gudaha oo noo soo wakiishay waxaan rabaa inaan in yar ka sheekeeyo in maamulkan maamulkii ka horreeyay galmudug iyo maamulada dowlad goboleedyada wasaaradda arrimaha guduh mar walba waxay ka mid ahayd dhismayaasha dowlad goboleedyada soomaaliya inteeda badan waxbay ka soo dhisaysay markii aan ka soo qaadno kulan dhismaha dhismihii ka horreeyey ee galmudug ee gabdhaha ilaa siddeeddaa laga doortay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii farsamada oo isxambaarsan ayay ku soo gaartay inay intaa qaataan laakiin dhaqanka meesha ka jiray kuma aanay soo gaarin aadaa loogu khasbay inay gabdhaha qoondadooda siiyaan iyadoo wasaaradda iyo guddigu ay isku duuban yihiin waxaa laga yaabaa inaa intiina badan joogteen haddii allah idmo haddana sidii oo kale ayaan isugu duubanay guddiga iyo wasaaradda annagoo doonayna inaa qoondadiinii iyo qoondo ka badan aada heshaan insha allah galmudug keliya wasaaraddu kamaanay soo shaqaynin waxay ka soo shaqaysay dowlad goboleedyo badan waanay ku guulaysatay iyadoo mar walba guddigeeda guddiga farsamada oo u dhexeeya
دمان قد كماش على سعودة كله يوزارة سلا سعودة هير شرع اللي كان عضي كافر قلب بيكان عضي انت عصونا وزارة كسو شخصية بوتلان وزارة دواي تكتا انت عصمر والبنا وحي كهالي چرتي قوندارا دوماركا انكر لو قال قوندارا حلوانا دا قرنكا اما اقل سر هنغطو اما هنغطو بارلمانكا عادقا wasaaradu waxay ka ahayd ilaa 2012kii oo ay ka soo bilaabatay intii ka horeysay oo dawladda laga soo dhisay kama hadli karo laakiin inta dalka Soomaaliya lagu dhisay odayaasha dhaqanku ay bilow u ahaayeen dhismeed wasaaradda arimaha gudaha mar walba waxay ahayd mid uu hadasho dumarka uu hadasho qoondada inay qaataan waxaan xasuustaa qosodan iyo shanta markaan xareeynay waxaan ka dhaadhacnay oo u keenay dumarkii wax garadkii dumarka iyo odayaasha ayaan isu keenay san maalmood ayaan wadnay inay wada hadlaan oo ay ballanqaad sameeyaan qoondada dumarka inay odayaashu meesha ku ogolaadaan wasaaradda ayaa intaas ku khasbaysay oo ku riixaysay waa garanaysan dhaqanka Soomaalida sidee wax u xisaabtamaan laakiin wasaaraddu mar walba waxay taagantahay qoondada dumarka in meesha u sareeya la siiyo meel dhaba aan isugu nimaadnay hir shabeelle sidaas oo kale ka dhacday 20 in lagu daray ayaa wasaaradda qabtoosheerka arimaha gudaha uu ka hadlay goobtii lagu dhaarinayay baarlamaanka markii la tiriyay dumarkii waxay noqon weyday meeshii la reeyay 20 ha lagu daroobay waa loogaa idaacada waa laga dhageystay wasaaradda arimaha gudaha iyo guddigeeda oo isdaba socdaan waxay diyaar u tahay inay qoondadiina cid walba ay raacay ay sanka ka geliso ku qasabto insha Allah waxaan rabaa ilaad kulli odayaasha dhaqanka ayaga ayay ka bilaabataa dhismaha dowladda waxaa la shaqeeyaa guddiga iyo wasaaradda hase yeeshee hadda meesha ay marayso wasaaraddu hadday keento waxaa hawsha ay uga dambaysaa guddiga farsamada guddiga farsamadu waa wax ka dhasha wasaaradda laakiin waxay ka dhaxeeyaan dhammaan galmudug bay ka dhaxeeyaan محافظ يا معارض با ايغا ايا كدخاي وزاردا اريمها غودو ماركا كعانتا waxay ku haysa inay wax sheegto oo gudiga ayaa isu keento intii magaraysa laakiin gudiga ayaa iskale dhaxdhaxaad ka dadka wasaaradu way ka dambaysaa gudiga laakiin kala horeeyso gudiga ayaa iskale hawsha maanta socota laakiin gacanta ku siinaa insha Allah waxaan filayaa haddii Alla imina ayaduna odayaasha dhaqanka aad la kulmi doontaan ayadoo ay awooddaas leeyihiin dhaqanka guddiga dhaqanka inay kulmiyaan annagu laakiin sidoo kaleeto waa la shaqeynaa guddiga inaad guddiga aad la kulantaan odayaasha dhaqanka oo aad waxa aad ku leedihiin aad weydiisataan oo guddigu iyo annaguba gacan idinku siino taasaan ayada la rajaynayna marka annaga hadalka isu keenistiina ayaan lahayn waana isku timaadeen waxaan rajaynayaa inaad khayr kala dheeftaan haddaba dhinaca kale marka laga hadlayo qoondada kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi galmudug waxaana ka mid ah gudoomiyaha haweenka galmudug iyo waliba mas-uuliyiin kale oo haween u badnaa oo kulankaasi ka hadlay haddaba aad daawataan qaar ka mid ah haweenkii kulankaasi ka hadlay wasiiradoodan guddiga gudoomiyaha iyo dhammaan haweenka sharafta badan quruxda badan runaantii intaan oo tira ah aw hoolkan ku soo galay aad aan ugu faraxsanahay inaan helo intaan oo aan arko intaan oo haween ah haddana aan wax kale u soconin u doodaaya una socdo in ay wax ka ogaadaan halka ay ku dambeynayso xuquuqda ay lahaayeen intaas markaan ka gudbo magacaygu waa Shukri si abaa idin sheegtay waxaan ahay women activist oo u dooda xuquuqda haweenka haanti ayaantaan adan waxaan wadnay dadaalo aan u doodeynay xuquuqda haweenka iyo halka ay ku dambeynayso kootadii haweenka maadaama baarlamaankii hore aan ahayn 8 qofood oo ay hal maamo naga dhimatay laa una xariisto ayda taxwinteedu ay xubin sharafeed 7 kala aan ku imaanay si Ilaahay xaalkeed og yahay waxaan rabnaa sanadkan inaan intii ka badano in aan runahantii
sida aan hadda dareemayo waxaana lagu saleynayaa ama cabirna looga qaadanayaa Puntland een Puntland waxa ka badan doona ee leeyihiin gudiga iyo dad badan oo aan la kulanay laakiin anaga een Puntland in loo saleeyo lagu saleeyo rabno Puntland een Puntland waa een gobol noo dhow ma sha Allah ee hal gabar ku jirto baarlamaankooda insha Allah sanadka dambe inay ka bataan rajaynayaa ayagana u duceynayna insha Allah laakiin anaga waxaan rabnaa tirada anaga aan u baahanahay runahantii inaan helno een aniga iyo gabdh badan oo u dhaqdhaqaaqa arimaha haweenka ayaanta waxa wadni dadaalo een runahantii waxaan la kulanay ilaa 10 haween ah oo aan ku baraarujineynay een sidii ay 10 haweenka waxay ka koobnaayeen xildhibaano hore xilka u hayay iyo kuwa candidate ah hadda tartamaya iyo waxay isku jireen bulshada raidka een intaas runtii markaan la kulanay waxa ka soo baxay wax fiican een waxayna tuseen dariiqada ay u socdaan iyo halka ay ku jeheysan yihiin sidoo kale waxaan aragnay gudiga oo aan la fariisanay runahaantii ayaga laftirkooda een in la xaqiiqo fiicna laakiin waxaan ka helnay ballanqaadyo fiican aan ka helnay een waxayna noo ifiyeen oo noo sheegeen runahaantii hadii ayaga wax ku xiran ay tahay in ay dadaali doonaan ay keenin doonaan xaq ay haweenka leeyihiin inkastoo ayaga markii hore aan ku dhagno idinka kaliya idinka rag basaatiin way haween ay isugu soo darweeseen way ka cudurdaarteen hal gabar haween ah ku jirto ayagana insha Allah een shaqada inay ku soo biirtaa rajaynayna waqtiga soo socdo laakiin way ka cudurdaarteen maadaama ay yihiin dadka wax soo doornay ama ayagaba la soo dad la keenay ay yihiin inaysan ayaga shaqo ku lahayn inay gabar isku soo daraan ama ay iska bixiyaan een run ahaantii inta aan soconay een wixii igu darnaa waxay ahaayeen anaga waxaan ahayn haween ilaa 6 qof ka kooban oo matalaya gobolkan Galmudug een waxaan u tagnay een waxaan kala joogto hay'adda NBI walaashay idila joogto ayadana een qaadan doonto een kalmadaheeda run ahaantii hay'adda NBI la dhaho iyo SSWSO oo ka shaqeeyo women activists ayagana aan u tagnay waxaan ku dhahnay maadaama ay doorashadii soo dhawday Galmudug waxaan u baahanahay in aan macnaha aan dardar gelinno haweenka oo aan baraarujino ay ka qayb qaataan howlaha Galmudug ka soconaya su'aalaha malweydii waxa kamid ah lixdiina yaa tartamaa oo ku jiro yaa rabo inuu baarlamaanka kamid noqdo yaa rabo inuu xildhibaan noqdo yaa rabo inuu wasiir noqdo qofkeena ah kuma jiraan dhahna kaliya waxaan rabnaa inaan u doodno oo aan siin xaqooda gabdhaha tartamaya ahaantii dadaal dheer aan u soo galnay hadda Soomaaliland bilaabin September aan soo bilaabnay markii ay Galmudug bilaawday inay hana qaado oo dowladnimo ay bilaawdo anagana waxaan bilaawnay inaan u doodno haweenka iyo xuquuqdooda run ahaantii caawi idinka halkan fadhiyo gudigina way fadhiyaan waxaa la idinka rabaa waxyaabaha idinku jiro iyo waxyaabaha aad rabtaan in aad ka hadashaan inaan nala aamusin sacabkani halkan uma fadhin inaan qofkii soo istaaga aan u sacabino hadla qof walba oo hadal ku jiro waxaan jeclahay walaashay inay siiso sacdiya run ahaantii dad badan oo waxaa jiro la fadhiyo fikrada la fadhiyo run ahaantii hadla sheegtana waxa aad u baahan tihiin run ahaantii gudiga waxaan ka codsanayaa horena intaa idin hor fariisano waa idin ka codsanay haddana waa idin ku celinayaa waxaan rabnaa odayaasha saxiixayaasha ah runta inaad u sheegtaan in hadii ay idin keenaan 3 nin aad tiradaan waa inay hal gabar ahaataa hadday 2 idin keenaan waa inay hal gabar ahaataa idinka waxa idinka go'aan iyo dadka xiriirka la wasaaradda haweenka sidoo kale caawaa jeclaa wasiirka inuu soo fariisto asagana wasaaradda waxaan rabaa arrimaha gudaha runahantii ayada laftirkeeda door weyn ay ku leedahay abaay sacdiisa inoo sheegtana waa ay dadaalaysaa sacdiya halkaas halkaas ka sii wadaan ku dhihi lahay insha Allah sida aan ka rajaynayno ilaa 20 inaan gaarnaa rajaynaynaa baarlamaankan dowlaha idmo horta wax badan hadaan oran karo ma jiraba laakiin waxa ogaa gabdhaha reer Galmudug wallahi bila gabdha mahan waa laba xaniinyood wax yaraa ii sheegaya marka wasiirka ahay 25 wasiir ah oo rag ah baa 2 godhood ku ahayn wallahi warabar kasabta marka shirarka aan tagno ragga markay noqoto 10 wasiir kaliya oo dhigmo la lagti jira fadhiista dhigta marka waxa idin sheegaa gabdhaha reer Galmudug hortooda tacanabay haddii ay gabadhi boostay xilma boostayo horta dowladan hadda jirto oo hoggaaminaya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre maadaha ka gaadhay waa
حكومته وهرس شن بالله لحق ضاط وزير مرك خلاص عبي دورة هذا الدكتور مرك ما دام رئيس وزارين حس على خير وكبر هذا قيمه oo galay wasiirada xubnaha ugu badnaa intii ebad ee burburka dhac ka soo ka oo magacaabay waxaan rajaynaa galmudugna inuu sida aan waxan ku maqlay boqolkiiba adiga 20 aan raadinay 30 boqolkiiba ka daga dhax la iga dhigo dhahay marka niyadda dhista odayaashu waa odayaashiyaday odayaashii ee galmudugna muxuu ma ogaada rag fiicana ku jiro barasho qabiila iska jirto aniga beel ahaan gabar ma boqorno waxa kula gabar ma noolaba laakiin waa noola musharax aan ahay taa in qadinaa baasha aan ka dhashay musharax aan ahay kuwa kale musharaxiina joogan hadii la dhaha gabar musharax ma jirto waa joogtaaya anaga waxa la leeyahay ma qabna gabadha ma qabno hadaartina baasha saacad tahay barki durwaan waxa waxa weeyaan gabadha waxaan jecelahay in la isdiiwaan galiyo hay'adda idil iyo maalmaha siyaasiga ah xilibaan caasha baarqa ka shaqeynay gabadhi liiskood waa haysatiin waxaan ka rabnaa hadii rabtiin galmudug inay hagaagto horo socoto gabadha ku soo dar baarlamaanka gabadha wax qabadkooda aad u sareeya gabadhu waa dhayarsanina gabadhu waa wax laf dhabarka waxa maleenayaa gabadha galmudug lix bilood hadda inta wada fadhinay nabadan waxaan ka galnaa waa la yaqaanaa horumarka deegaanka waxaan ka galnaa waa la yaqaanaa gabadhoon raggan ku kalsoonaano raggan ma xumeynayaan special gudiga farsamada waa wiilal yaryar oo wada scholar ah oday ma ku jiro meesha wasiir carraale gudoomiye carraale waxa waa dhalinyaro waaye ma oday kuma tirnaayo marka waxa weeyaan odayaashana saxiixayaashana waxa weeye hadaad ka sugeysin in gabar soo qoro wallahi inay soo qoreen horta aan beelan ka dhashay soo qor ma hadda idin sheegaya laakiin Umar yar oo fadhiya iyo inay soo qoraan ma baante ma la soo qoraayo laakiin samcina ma lahan haday aan weynana wax kala badan iska jiri doono wasiirada iska soo gali doona laakiin gabdhaha la soo qoro aanu intaas aan leeyahay gabdhu waa laf dhabar wallahi alcadim hadii la gudmo inay hayaagto baarlamaanka horan ogaay todoba xabnooda qabnay sideed xubnood gabdhaha qabnay aan waa la soo shaqeynaa wasiir ah gabdhaha ugu furfurcoonaa nimanka soo aruura in xataa kooranka wixyaran ka bari jirnay ana waa marqaatay ka tahay caasha beer qaba joogaan boostay marka gabdhuhu hay dhayalsanina gabdhu hataa xilimaan soo noqotiina waxa in ka cusana shir gudoomada inaad u tartantaan oo xilimaanka kacdaan kor u kacawta preska adinka taasaa in ku rajaynayaa madaxweynuhu ku xigeen u tartama gudoomiyuhu ku xigeenayaas u soo tartama ma fahanteen xilka sare raadiya xilka sare hal raadsho madaxweynaha imaan doona insha allah ay isagana wasiirada gabdhaha waa ka dhigi doonaa because waxa weeye gabdhuhu wax qabad leeyihiin ma fahanteen marka insha allah mal celinayo anaga waxaan rabnaa hal mid aan ka faa'iideysanaya horta rato waxaa soo dhaweynaya qoontadii oo culimada la sii laatay ku xubnooda soo dhaweyna ayagana masjidka u marinaya masjidka u marinaya oo ah culimada mahadha ka gaadho samri dulqaada yeesheen tanaasulkoodan waa ugu hambalaynaya hana laa sacabiyo culimada wax kaloo hambalyeynayna dowladeena federaalka dhabar adeega iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo samaysay inay maarto ku dhiirato qoontada 20-ka inay bixiso wax sahlan ma ahan ha u maleyno wax sahlan ee taas shaqo culus haysiin ilaahay ha idinku guuleeyo waxaan isheena waa idin garab taaganahay anaga hadda waxaan siiseena wiilasheeni haddaa noo diideen wiilasheeni markasta nagama xumaatiin wax oon dowladda fiican oo loo dhan yahay oo hala dhiso galmudug waaga ka daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira waxaa ka mid ah dadfow ee qaramada midoobay ayaa 12 doonyo iyo kuwa kolomeysiga ah ugu deeqday wasaaradda kolomeysiga iyo kheyraadka ee badda ee maamulkaasi Puntland doonyahan oo ay maalgelisay midooda Yurub ayaa lagu talagalay in lagu kaalmeeyo isbeddelada dhinaca kolomeysiga ee ka socda Soomaaliya maamulaha mashruuca kaalmeynta dadka kolomeysatada ee FAO u qaabilsan Soomaaliya John Barfis ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ay fursad u tahay dadka da'da yar ee ku nool xeebaha FAO ayaa sheegtay in dooyahan loogu talagalay inay noqdaan shaqo abuur isla markaana kolomeysigu uu yahay hool si fudud looga faa'iideysan karo sanadkii hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay ruqsad la xiriirta ka faa'iideysiga noocyada kalluunka toonada
taas oo qayb ka ah dadaalada ay doonayso in lagu dhiirigeliyo maalgashiga kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyadoona badda Soomaaliya ay tahay mid aan si fiican looga faa'iidaysan kalluunkaasi. Ruqsadda kalluumaysatada ayaa waxay soo jiidatay shirkado kalluumaysi oo shisheeye, kuwaas oo aada u xiiseeya mashruuca kalluumaysiga ee Soomaaliya ay helayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diradda Shabeelle, iminka Diyaan Xigno. Ku dhawaad 200 oo qof oo isugu jira xirfadlayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa waxay ka qayb galayaan madasha Jabuuti. In ku dhow 200 oo qof oo Soomaali isugu jira xirfadlayaal, siyaasiyiin, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ayaa ku kulmay kulan sanadeedka 3-aad ee fikirka isdhaafsiga, iyadoo halku dhiga uu yahay horumarinta. Ayaa waxaa ka qayb galay dad ka yimid gobollada dalka iyo qurba joog si loo raadiyo xal la xiriira dhibaatooyinka haysta Soomaaliya iyo Soomaalilana. Saraakiil sare oo Soomaaliyeed oo ku jira wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, sidoo kale xildhibaano ayaa ka qayb galay kulankaas oo ay soo qabanqaabisay dowladda Jabuuti. Kulankan oo ah meel dhexaad ah oo isku arkaan Soomaaliya iyo Soomaalilan ayaa soo jiitay ka qaybgalayaasha labada dhinac, halkaas oo ay isku weydaarsadeen arrimaha ay ku jiraan doorashooyinka dib u heshiisiinta. Haddaba Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ka qaybgalayaasha kulankaasi ka mid ah ayaa waxa uu sharxayaa ahmiyadda dalka Soomaaliya u lahaa shirka madasha Soomaaliya ka socda dalkaasi Jabuuti. Heritage waa kulan ay sanad kasta qabato oo nuxurkiisu uu yahay dadka Soomaaliyeed ee madiqadan jooga inay inta isku yimaadaan ay ka doodaan, markaas wax kulligoodna ay wada taabanaya oo camimaya nolosha dadka Soomaalida oo kulligoodna ay ra'yi iyo wuxuun ay ka yeelan karaan. Sanadkan marka sanadba waxba xoogga lagu saaraa sanadkan amniga iyo human capitalka, nabadda geeska Afrika iyo human capitalka ayaa xoogga lagu saaray. Ujeeddaduna waxa waaye in la doodo oo afkaaraha kala duwan ee gobollada Soomaalida iyo qurbaha iyo dadka jooga la isu keeno oo laga doodo. Waa runtii fakar fiican oo markii hore ay heritage la timi madaxdeedu, markii dambena baahay oo adduunyada oo dhan galay. Marka waa kulan fiican, waa 200 oo qof dad ahaa jooga, ama haddaysaba ka badnayn waa aragtay meel hadda la fariista ma laha. Dadkuna waxay perspectives kala duwan ayay soo jeedinayaan. Soomaalida markaan leenahay macnaheeda ma aha inay kulligeed isku ra'yi tahay. Hadda canjar waa kii lahaa assumption-ka ah Soomaalidu waa inay meel iskula socoto, waa in meel la iska dhigo, oo waa laga yaabaa in danuhu kala duwanaan karaan. Annaga marka dana kala duwan dhib uma aragno, aragti kala duwan dhib uma aragno. Waxaa dhib ay noqonaya keliya markaan la keenin meesha oon laga doodin, aan doodno, aan wada hadalno, aan yacni markaan doodno kadib meeshii maslaxada iyo mabaadiida aan leenahay ay u bataan aan markaa isla aadno. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan jecinaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka Diradda Shabeelle. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii uu ku dhaaf barnaamijkan, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Diradda Shabeelle.